waxaa muddooyinkii u dambeeyey xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee caasimadda Jigjiga si isdaba joog ah ugu soo qulqulayay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka midho dhalisay sidii qurbajoogtu ay u iman lahaayeen dalkooga hooyo una maalgashan lahaayeen. Haddaba qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Shabeelle, ayaa booqday mashaariicaha dhulbeereedka barnaamijka dejinta ee Goday iyo Beercaano, iyaga oo sidoo kale booqday mashruuca galbeedka Goday ee ku yaala degmadaasi Beercaano. Qurbajoogtan oo ay socdaalkooda ku wehlinayeen guddoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamuud Xaaji Cumar ayaa geestooda ay bogaadiyeen mashaariicahan horumarneed ee ka socda galbeedkaasi Goday oo loogu talagalay in uu waraabiyo in ka badan 40,000 oo hektar, islamarkaasina mashruucani oo waqti xaadirkan bilaabay shaqadiisii si loo dardargeliyo barnaamijyada lagu yareynayo saboolnimada loogana faa'iideynayo shacabka. Halkan ku soo gaarnay qurbajoog u dhalatay gobolka Shabeelle, soo gaarnay inaan maarta mashaariicaha kala duwan ay ka socda deegaanka gaar ahaan gobolka Shabeelle inaan soo tusno. Hadda goobtan ku sugannahay waa mashruuc weyn ee Westgoda project ee Gidibka. Mashruucan hadda shaqadiisu dayactirkii laga waday aad la dhamaystiray, iminkana xagga howlgelintii in shacabka ay ka faa'iidaystaan oo bihi la sii daayay shacabka inay ka faa'iidaystaan, hadda xaaladiisu marayso shacabka dhulkiisa u diyaarsaday ayaa ka mid ah mashaariicaha markaa tuseenay, iyo waxqabadka dowladda iyo xagga wadooyinka haday noqoto jaanisyada kale opportunity-ga investment-iga u bannaan qurbajoogta ay ka faa'iidaysan karayaan dhul beereedkaan hayno inaan tusno. Waxqabadka iyo abaabulka bulshada ka jira iyo soo dhoweynta bulshada inaan wax ka tusno mashaariicii investment qurbajoogtii hore ka horreysay waxyaabihii hore ka fulisay naftigeed inay arkaan, iyadoo shalay qurbajoogtan hadda aan tusan ay iskuul weyn ka sameeyeen gobolka Shabeelle gaar ahaan magaalada Goday, iskuulkaasoo dugsi sare oo gobolka waxbarashadiisa badan ka bedeli doona, bulsho badan ay ka faa'iidaysan doonto, ayaa maantana halkan waxaan u keenay inay ka faa'iidaystaan jaanisyada kale ka banaan gobolka Shabeelle sida maalgelinta dhulka, maadaama gobolkani 7 degmo ka mid ah uu maaragtay webiga Shabeelle uu maro, dhul beereed aad u ballaaran uu leeyahay, qurbajoogtan ay ka faa'iidaysan karayaan. Sida awgeed waxaan ku soo wacyigelin lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee maanta mashruucan West Goday oo lagu talagalay ilaa 40,000 hektar dhul ah inuu waraabiyo inay ka faa'iidaystaan, maadaama bihii iminka la sii daynayo waqtigii maxaan kula dhadayactirkii iyo shaqooyinkii kolena ee hadda gabagabay yihiin ay ka socday muddadan. Sidoo kalena qurbajoogtan waxaan ku sii abaabuli lahaa ama ku wacyigelin lahaa inay sii badiyaan jaanisyada ama aburjinatiyada ay doonayaan deegaankooda inay kaga faa'iidaystaan, maadaama dowladda ay la garab taaganta wax kasta oo sharciyeyn ah ama soo dhoweyn ama dhulkii ama wax kasta baahiya ay dowladda xaggeeda ka caawinayso, waxaa loo baahan ayagan kaalinta ay ku leeyihiin inay ka soo baxaan qurbajoogtu ay bulshadoodana wax u qabtaan, sidaas ayay qurbajoogtana ku wacyigelin lahaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beercaano Mudane Axmed Maxamuud Cabdi ayaa ka warbixiyey dhul beereedka ballaaran iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Beercaano. Waxaa maanta mataqaanaa farxad weyniya in qurbajoogtii u dhalatay deegaankan weliba gaar ahaan u dhalatay gobolka Goday ee degmada Beercaano, inaan mataqaanaa maanta ku soo dhoweyneyno oo ay u yimaadeen iyo dhulka dhul beereedka ah ku habboon in wax lagu beerto inay arkaan si ay u indhaindheeyaan marka dambena ay mataqaanaa investigareystaan oo dhulkooda hodanka ah ay maalgashadaan, taasi oo maanta kormeerka iyagani uu ahaa soo dhoweyn iyo aragti inay arkaan dhul beereedka qiimaha badan leh ee deegaankeenu leeyahay gaar ahaan ay leedahay degmada Beercaano. Ayaa waxaan mataqaanaa booqasho ku nimidnay dhul beereedka weyn ku caba kanaalka weyn ee Beercaano, loo yaqaano galbeedka Goday, dhul beereedka loogu talagalay dib u dejinta, iyadoo mataqaanaa kormeer dhaindheen aan ku nimidnay dhul beereedkan aan taaganahay. Run ahaantii waxa weeye waa dhul beereedkii loogu talagalay dadkii ay dowladdu dib u dejinta u samaysay, taasi oo ahaa nidaamkii loogu talagalay in saboolnimada lagaga baxo ilaa heer federaal la isla qaatay, in nidaamkan yahay nidaamka keliyata ee lagaga bixi karo saboolnimada. Run ahaantii waxaan ognahay in shacabka loo sameeyey adeeg bixin fara badan, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca beeraha, dhinaca biyaha, iyadoo mataqaanaa adeegyada ay ka faa'iidaysanayaan oo hal meel la isugu keenayo si ay u helaan adeega aasaasiga, ayaa waxaa mataqaanaa haddana loo sameeyey dhul beereed. Dhul beereedkaas oo ay ku cabayaan kanaalka biyaha socda wax matoor haba yaraatay uma baahna. Run ahaantii kanaalka
وحوي وكنال بي سويس كسودان شعب كوه لوغو تلاغلا اني كفايديستان بير هكتار هلكي كويس وها لوغو تلاغلا اني كفايديستان هل هكتار runaanti waxaan ognahay dhul beereedkan aan dhex taaganahay inuu ka kooban yahay 780 hektar 780 ka hektar waxa lagu leeyahay 780 qoys ee waxa ay xukuumadu ugu talagashay in la beero maxaa raadaa ay sisinta iyo bariiska oo ay shacabku si ay mataqaanay nolol maalmeedkooda ay kor ugu soo qaataan maadaama ay tahay ee muddooyinkan hadda waqtiyada u dambeeyay waxyaabaha suuqa leh ee shacabku ay mataqaanay ka faa'iideeyaan in loo beero ay tahay waxa ma taqaanay ay beerteen shacabkii ee sisin iyo bariis taasi oo ah mid suuq loo heli karo oo shacabku nolol maalmeedkoodii ay kor u qaadi karto iyadoo adeegyadii loo baahnaa ee dhul beereedka loogu talagalay inaan anagu la garab taaganahay hadday tahay qoditaankii cagafta hadday tahay siirkii hadday tahay ma taqaanay ee DA-yadii ka shaqeyn lahaa dhul beereedka ee sunta iyo wax walba uga shaqeyn lahaa kolka runaanti waxaan aaminsanahay in dhul beereedkan loogu talagalay in nolosha maxaa raadaayay dadweynaha ku dhaqan degmada Beercaano waliba gaar ahaan qabaalayada dib u dejinta leh inay noloshooda kor soo qaadi doonto qurbajeegtana waxaan u sheegaynaa in dhul beereedka maxaa raadaayay dalkooda hodanka ah ee dhul beereedka fiican leh inay siday tahay u maalgashadaan waana soo dhaweynaynaa aad noo ugu faraxsanahay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa iyaga oo meelo fogfog ka yimiday oo u yimiday inay arkaan dhulkooda hodanka si ay u maalgashadaan kulka waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa qurba joogta imaashaha ay yimaadeen ee ay dalkooda u soo xiiseen ee ay rabaan inay weliba maalgashadaan si ay u noqdaan mataqaanay niman wadaniyiina oo wadankoodii mataqaanay jecel mudane cabdikaafi oo ah hoggaanka nabadgelyada maamulka magaalada goday oo ku wehelinaya socdaalkan ayaa sheegay in dadaal dheer loo soo galay horumarkan ballaaran ee guud ahaanba ka socda gobolkaasi shabeelle waa cabdikaafi maxamed cali waxaan ahay hoggaanka maanta waxaan joognaa wabdixdhanka goday gudubka loo yaqaano kanaalka maanta aan taagannahay amase waxa weeyaan bixdhanka maanta aan taagannahay waxaa hormuud ah oo ku yimid nabadgelyo nabadgelyadana waxaa keenay hormuud u ahaa ciidamada geesyada ee lagu booliska markii la aasaasay kadib arba waxaa yimid biyaha wabdixdhanka marka maanta aan ku mashquulsanahay anagoo qurbajoogtii qurbajoogtii anagoo la kaashanay anagoo soo kormeer maanta ku sugnayn ayaa waxaa mutaqaanayay aan ku mashquulsanayn maanta oo dhan iyo kormeer dhan soo wareegnay meel badanna waan soo maray haddana waxaan ku sugannahay waa gidhibka marka waxaan ugu baaqayna dadkan qurbaha jira inay masada ilaahay na siiyey ay ka faa'iideystaan ay ka faa'iideystaan walbina waxaan ku dalahayaa magaalooyinka adduunka ee ugu dhexmaro ayay magaalada goday ka mid tahay dhanka kale qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka soomaalida itoobiya gaar ahaan gobolkaasi shabeelle ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey dadaalkan ballaaran ee xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ay u gashay horumarinta mashaariicahan islamarkaasina sheegay in eebe uu ku manaystay kheyraad gobolkaasi shabeelle markii labaad ama saddexaad aan imaado mashruucan maanta maalin uu igala fiican yahay ma aana arag iyadoo biyihii la furay kanaalka awl hore kanaalkaasoo ingegaba oo la falahayaan iman laba jeer imid maanta oo kanaalka la sii daayo oo bilaabatay inaad mashruucii dadkii dibudejinta iyo dadkii kale shacabkaaba ay ka faa'iideysteen oo ay bilaabeen beerahooda inay qotaan wixii oo ay sugahayeen muddo dheer in la hagaajiyo kanaalka ilaahay maadiina loo hagaajiyey qaybtii ugu horreysay haddana ay bilaabeen inay beerihii ay fashaan waa wax ilaahay lagu xamdiyo waa wax ilaahay ka sugoo lagu xamdiyo dowladdeenna waa wax lagu xamdiyo dowlad deegaankeenna waa wax lagu xamdiyo dad gobolka shabeelle iyo mas-uuliyiintiisa iyo hay-addii ka shaqaynaysay waxaa weeye maanta waa haddii la eego dhulkan aan ku noolahay ee geeska afrika waxaa weeye waxaan odhan karaa Beercaan degmada Beercaan iyo eriyadan dhul dibudejinta waa dhulka ugu barwaaqaysan dhammaan dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ama aan odhan karaba itoobiya oo dhan ugu barwaaqaysan oo loo baahan yahay ummadda ku nool inay sida ugu fiican uga faa'iidaysato say dowladda ugu harbaxday ay uga faa'iidaysato oo maanta waxa weeye dowladda awood iyo dhaqaalaheleed waxay ku bixisay kanaalka aragtaan oo malaayiin iyo malaayiin ku baxeen oo intaasoo nafa iyo maalba la geliyey inay maanta dadkii ka faa'iidaystaan oo ay ka muuqato nimcada ilaahay uu siiyey intay ku shukriyaan ay ka muuqato taasi waa taa waxaa kale oo aan leeyahay qurba joogta dadkan hareeraha iga taagan iyo odayaasha kale ee la socday iyo maalqabeennada u dhashay dalkan asalkoodii
kayimid dalka Kenya iyo dibadahaba maanta waxa weeye dalka waa dalka aad ka tagteen waa dalka awowyadiin ka tageen waa dalka aan doonaynaa inaad xoogii awowyadiin way ka haajireen oo xoogaha jireen dhibaato jirtay maantana waxa weeye waxaan doonaynaa inaad dib ugu soo haajirtaan oo ardal bacaad aad ka dhigtaan dhulkii loo soo noqonaya aad ka dhigtaan barwaaqaa ka dhalatay nabadgelyaa ka dhalatay cadaaladu waa biidni illahi ka dhalatay maanta waa dhulkii loo soo noqon lahaa dhulkii ha loo soo noqdo ha la maal gashado awowyadiin ku soo xasuusta back to my roots ka dhiga marka waxaa weeyaan aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynaynaa booqashaad maanta noogu timaadeen aad doonaysaan dalkeennii hooye ee asalka inaad aragtaan oo aad ka qayb gashaan horumarkiisa oo aad ka qabtaan beerashadiisa oo aad ka qayb gashaan abuuridda dadkan maadaama aad dalalkan ka timaadood waxyaaba badan khibro aad leedihiin inaad dadkii khibrada aad lahaydeen aad tustaan uu mid booqasho waddankan inaan arko bal horumarka ka jira waxaan ku faraxsannahay si aad iyo aad u weyn horumarka waddanka ka jira oo aanan filaynin waxaanu kala jiro waxaan leenahay waxaa lagu tallaabsaday wax weyn oo dadka soo jiidan karaa annaguna haddaan nahay dadkii oo ganacsatada ahay oo kenyaanka ahaa waxaan ugu baaqaynaa dadka kenyaanka ahoo mataqaanay xoolaha haysta ee u dhashay waddankan inay yimaadaan meel kastoo jiraanba dadka waddankan u dhashay waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan oo laga faa'iidaysto khayraadkan waxaan u malaynaya weli konta sanaa jira weli ma arag waxaan oo kale weligay ma arag in meelkaa lagu arkayna u malayn mahayo indiyaan u malaynaya inaan ku arkay kanaalo sidan oo kale ah oo maxaan ku dhahay saa wax u wareejinaya waxaan marka rajaynaynaa insha allahu tacaala in annaguna aan idinku dayeenno dadka dibadda joogana aan ugu baqna inay yimaadaan oo qurba joogta waddanka u dhashay waxaan aad iyo aad dowladda aan mahad ugu celinaynaa nabadgelyadan iyo mahadtanay horumarkan ay keentay waa wax lagu mahadiyo ilaahay ka sokow ilaahay baa horta mahadna iska leh insha allahu tacaala annaguna waxaan jecelnahay inaan ka faa'idaysanno oo aan nimaadno waddankan haddii ilahay raalli ka noqdo dareenkayga aad buu ugu kacsan yahay run ahaantii anagoo ku sugan meel magaceeda uu igu batay arageeda laakiin hadda igu horayso oo la yidhaahdo beercaano run ahaantii waxa ka jira iyo waxaan ka haysanay farqi baa u dhexeeyay waddanku number one waa waddan ammaan ah waa waddan fikradda aan ka qabnay fikrad aan ahayn aan kula kulannay waddankii aan lahayn waddankan waa waddan baaba oo aad u hooseeya waxaad moodaa inuu heerkii aan ku ogeyn iyo ku ka sarreeyaba uu marayo waxaan marka u sheegayaa cid walba oo danaynaysa mustaqbal inay gaadho waxaan kula talin lahaa inay sida ugu dhaqso badan ay u imaato sababtoo ah mustaqbalka meelaha uu ku fido waxaa ugu number one ka ammaanka ammaankii waa okay midda kale dhulkan waa dhul aad dihin u ah waa dhul barwaaqo sooran ah waa dhul webiyadii iyo wixii dhanba ay marayaan sidaa daraaddeed waa la socotaan reer galbeedka iyo dadka kaleba buur dhexdeed iyo waxay ka saarayaan wax meeshan dhulkii buur ma leh waa dhul siman oo falaad ah waa dhul webigii uu ku yaallo sidaa daraaddeed waxaan ku guubaabinaynaa dadka bulshada meel walba ku nool yihiin gobolkan u dhashay inay imaadaan gobolkan inay wax ka soo saartaan sababto waddankan hadda kenya aan joogno waxaad garanaysaa dhibaatada loo qabo dhulkan oo kale waxaad arkaysaa reerku inuu ka beeranayo meel gurigiisa hortiisay wax ka beeranayaan ama buuro iyo dhagax bay ka beeranayaan laakiinse dhulkan waxaa ma aho dhulku waa ammaan dowladdana sidaan u aragno waxa ay interest muhiima siinaysaa inay dadkeedii soo dhoweyso xoogaa waxaad moodaa dadkii baa xoogaa yaro caga jiidaya oo waxaa yaraa horaan baa la fogaaday waxaan idin leahay cid walba soo dhow welcome anigu kolley cabdixayi baa la yidhahdaa laga bilaabo saacaddan kenya professionkayga ugu weyn waa transportation waxaan jeclahay inaan transportationka usoo gudbiyo waddankan aan usoo gudbiyo haddaba waxaa xusid mudan in qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ay muddooyinkii u dambeeyey si istaabajoog ah ay ugu soo qulqulayeen xarunta dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ee caasimadda jigjiga si ay uga qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka soomaalida itoobiya kadib markii ay xukuumadda deegaanku ay ka midho dhalisay sidii ay qurbajoogtani ay u iman lahaayeen dalkooga hooyo ayna u maalgashan lahaayeen.
akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow guud ahaanba intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka soomaalida etoobiya, gaar ahaan gobolkaasi shabeelle oo kormeer indhaindhaynha ku soo maray guud ahaanba mashaariicaha horumarneed ee ka socda gobolkaasi shabeelle.